wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu dhahay waxaa la safray saaxiibo xun ilaahay ayaana caasiyey markii aan waddankeyga usoo laabtayna waxaana la saaxiibay gabar xun waxaan ula noolaaday sida inay tahay baxaaskeyga kadibna hal mar ayaan waayey iyadoo dhan in badanna markii aan wacay waxaan arkay in taleefankeeda uu dansan yahay dad badan markii aan weydiiyeyna qof ii sheegay ayaan garan waayey markii ay iga fogaatayna in badan ayaan ka fikiray waxaana bilaabay ina ayada aad u sii jeclaado maalin maalmaha ka mid ahna taleefan ayaa isoo wacay ninkii iska lahay ayaan ii weydiiyey adayga ma waxaa tahay hebel anigana waxaan ku dhahay ha

mana isku soo dhowaanin xataa keliya waxaan ka wada hadli jirnay taleefanka akana hal jeer wax ka badan aya i weydiiyeen waxa aynaugu dhahayn ma hubtaa inaad taleefanka oo keliya a kala xiriiri jirtay aysan wax idin dhex marin anigana waxaan ku dhahay on hubaaha anigana markaas waxaan weydiiyay maxaa su-aalaas oo dhan ii weydiineysaan waxa aynugu dhahaen gabartaas waa la weysan yahay muddo dheer waxa ayna qabtaa cudurka dilaaga ah ee ediska waxaana noola soo sheegay ina ayada u gudbisayna cudurkaas dhallinyaro badan anagana waxaa dabagalnay teleefanka dadkai ay kala sheekaysan jirtay maanta iyo intaysan talada faraha ka bixinna waxaan isku dayeynaa inaadaaweyna

wliba anigoo naxsan waxaana ku dhahay aawa natiijadii ayakana waxaay ugu dhaheen imaaw isbitaalka anigana waxaan u sheegay inaa taba maalmood aanan hurdin oo aanan awoodi karin inaan gaarigayga kaxeeyo laakiinse ayaka wax ay ku adkaysteen inaa aniga imaado anigana isbitaalka ayaan aaday tilaabo kastoo aan qaadaya ama jarajar kasto aan logta saaraayo waaba anigoo dhimanaya oo noolaanaayane waxaana dareemay inaan nolosheeda oo dhan kuwaayena daqiiqado wakhti badan ayaa kursiga sugitaanka aafadhiyey markaasna waxaan arkay nin inaagtiisa iyo hooyada oo la faraxsanna carruurteeda inkastoo a mid kamid a u jirinaaylakins